halkan oo xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay xilalka kula kala wareegeen agaasimayaasha cusub ee dhawaan magacaabay madaxweynaha dawladda Puntland iyo mas'uuliyiintii hore uga shaqeyn jirtay xafiiskan. Munaasabadda oo ay mudugda ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda guddiga xilwareejinta oo hogaaminaya xilaliyaha guud ee dawladda Puntland, xubna ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyn agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Cilmi ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Joole. hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 4 bishii July 2023 xilkii aan wasaaradda maaliyadda u hayay agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda mudane Axmed Jaamac Joole. Mudane Axmed, soo dhowow, ku soo dhowow wasaaradda maaliyadda. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu xilkaaga kugu asturo kuguna garabto. Ugu horreyntii waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland 26 bishii Juun 2023. magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee xambaarsan tahay, maadaama aan ka mid ahaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda 20-kii sano ee u dambeysay. Cumar Saalax Aadan, xisaabiyihii hore ee dawladda Puntland, ayaa xilka isna ku wareejiyey xisaabiyaha cusub Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil, waxayna si wadajira mas-uuliyiinta u sheegeen in xilwareejintu ay tahay sunno madaniya oo nidaamka dawlagu leeyahay. gaadiidka galka shambadaha uu isticmaalo, emailka iyo systemka FMIS-ka la dhaho, saaka ku wareejinaya. Waxaana soo dhaweynayaa xisaabiyaha cusub Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil, baan leeyahay kusoo dhawow. waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni oo mas-uuliyaddan igu aaminiyey. waxaan kale oo qirayaa in mas-uulkii iga horreeyey mudane Cumar Saalax uu shaqo fiican qabtay. waan ku hambalyeynayaa, khayrna waa u rajaynayaa. sidoo kale wixii dhiman markaas baan insha Allah aniguna qaban doonaa. Kennedy Cali Jaamac, agaasimaha ku-xigeenka guud ee maamulka iyo maaliyadda, ayaa xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal, agaasimaha ku-xigeenka guud ee maamulka maaliyadda wasaaradda maaliyadda Puntland. waxayna mas-uuliyiintu si wadajir ugu mahadnaqeen madaxweynaha dawladda Puntland oo u gartay labadoodaba in xilliyo kala duwan uu magacaabo xilkan, sheegeena in loo baahan yahay in loo shaqeeyo umada reer Puntland. xafiiskaasoo aniga ii ahaa meel aan marna ku sima ka ahay, marna ku-xigeenka ahay, sharaf ii ahayd. waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, walaalkay, oo ii igmaday xilkan 4 sano ayaa maanta laga joogaa. waa uga mahadcelinayaa 100%. waa i diyaariyey. maanta waxaan ahay nin la yaqaano. wax badanna waxaan markhaati ka ahaa waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha dhimanna goobjoog baanu u nahay. waxaan uga mahadcelinaynaa, waxaan ku irahdaa madaxweynaha Puntland, aniga iyo saaxiibadayda kale, xilkan u noo idmaday inaan bulshada u shaqeyno. waan uga mahadcelinaynaa saaxiibkay agaasimo ku-xigeenka. marna waanu isku dhaweyn, de wixii hada ahaa asaga hadda qaatay ma harin. waan uga mahadcelinayaa shaqadii aan soo wada shaqeynay. waxaanu rajaynaynaa wixii talaana insha Allah inaan wadaagi doonno. Abshir Maxamed Abshir, agaasimo ku-xigeenka guud ee dakhliga, ayaa xilka ku wareejiyey Cabdiqaadir Axmed Xaashi, agaasimo ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland. marka la sameeyey ee dakhliga ee aan ku sheegay khudbadayda waa mid ay hirgeliyeen shaqaalaha naftooda u hurayaasha ah, iyagoo saameyn ku yeelan doona nolosheeda inta ka dhiban. waxaa loo dhaawacmay, loo dhintay, dhibaatooyin kala duwanna u dhaceen ayagoo shaqo dakhli ku jira, oo tiro ilaa 10 qof ay u dhimatay ayagoo canshuur ururinaya, kuwana qaarkoodna ay dhibaato u gaareen iyaga oo magaca dowladnimada ee shaqaalaha dakhliga dhibaato loogu geystay gobollada Mudug iyo Bari. waxaan kaloo u mahadcelinayaa
runtii ama u duceynaya ay raadeen agaasimaha guud oo cusub iyo tiimkiisa xisaabiyaha guud ku xigeenadiisa in ilaahay u fududeeyo howlaha shaqo oo ka bilaaban doona maanta. waxaan idiin rajaynayaa insha allahu tacaala guul sida aad sheegteen wasaaradda qaybta ama ku-xigeenka dakhliga. waan ogahay horumarka iyo runtii wejiga cusub ay yeelatay muddadii halkan uu ka ahaa Abshir Maxamed Abshir madaxda heerka uu gaarsiiyey. anu xogaal baan u ahaa oday soo fadhiyey muddo baan ahaaday mashaariicda World Bankiga ama mashruucii la oran jiray PFM DRM BFM ayaan waday quruxda iyo sawirka fiicana wasaaradda maaliyadda ka aragtaan wax badan runtii mashaariicdaas baa keentay. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabarcad oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in xilku uu yahay meerto madaxda cusubna laga sugayo shaqooyin badan. muddadii halkan aan joogay wasaaradda iyo ka horba intii aan hadda dowladda ku jiray ilan dowladdan ku dhex jiray markii horeba intaan wasaaraddan imaanay, runtii waxaan xusayaa inay ahaayeen odayaal u shaqaynaya danta guud ama xafiiska xisaabiyaha guud ha noqoto oo xisaabiyuhu oday u ahaa ama agaasimaha ha noqoto ama labada ku-xigeen ha noqoto. muddadii halkan hadda aan joogay ee dhowrku bilood ahay, waxaan xusayaa sida inkastoo halkan rag badani ka sheegay wasaaradda maaliyaddu sida la socotaanba way ka horreysay xataa aasaaskeedu dowladda Puntland oo xilligii la dhihi jiray gobollada waqooyi bari ayaa lasoo aasaasay oo boosaasay ka aasaasantay. laakiin maalinba maalinta ka dambeysay horinsudiibna waa ahayd, horumarna waa samaynaysay oo maalinba meeshay joogtay horey uga sii soconaysay. Axmed Bardacad, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe. ma ogtahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku? shirkadda Golis waxay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga, iyo meheradahaaga kala duwan. garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaga qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.